oo mar kale iyo barnaamijkeeni waa joog iyo magaaladii Burco waxa ila jooga Ibraahim Cali Jibriil oo loo yaqaan Qudro. Ibraahim waa reer Burco. Burco wuxuu ku dhashay 1964 halkaa markuu koray dugsi quraankiisii iyo waxbarashadiisii aasaasiga ahayd wuxuu uun af Soomaaliga ama waxbarashadii dadka waaweyn ee xilliga ayuunbuu galay kadib 1984 ayuu SNM ku biiray. Ibraahim, maxaa kuu kalifay inaad SNM adiga oo yar ama xilliga ka caamay oo dowlad haysta inaad SNM ku biirto? Waxaa nagu kalifay beriga SNM aan ku biiray. Waxaan ahaan jiray asalkaygii ciyaalaha dheela reer Burca, dabeedna waxaa dhacday caburin ay dowladdii Siyaad Barre ku haysay dadka shacabka oo xitaa dadka habeenkii la baadho. Anigoo ciyaalaha dheela xilligaa waxaa socon jiray kabadaba riix leelaa iyo koodh leelaa fuluuto oo casri ah oo markaa yimi iyo saacaddii iska leelaa habeenkii waa nalaga qaadi jiray faqashtu way ka qaadi jirtay dadka intay qabato. Dabeetana waxaan ku nidhitan joogi mayno yaa raacayo waan tegayaa anigu waxaan ku biirayaa kacdoonka SNM. Dabeetana nin aan hudheelada ka wada socon jiray Cabdidhigoole leelaa iyo aniga halkan ka wadaan babaxnay 1984 bishii 20-naadyada oo ciidamada SNM markaa buurta ka baxeen badankoodii in yaro haraaya mooyaane Burcana ay beebeeyo ku wareegsan yihin ayaan ka lugayay halkan. Intaan qaatay dhowr 20 ruudhiya iyo ilaa 7 oo kaluun ayaa halkan ka lugayay daalacaan lugti ka tegi. Reerkaygana waxaan ku sii maray Boordley agtiida waan u sheegay inaan ururka SNM u socdo reerkayga oo aan jabada iskaga biirayo aabahayna uu la sii dardaarmo. Wuxuu igu yidhi haddii aad gasho jabada hadhow taa soo noqonin, haddii aad soo noqoto waa lagu qabanaya, waa lagu dilaya, haddaad maqasho ama islaanti baa dhintay ama odaygii ha soo noqonin, wax la qab ciddii aad u tagtay. Saasuu igula dardaarmo. Kadibna waxaan u tegey markii aan daalaca tagnay nin macalinka la yiraahdo Reer Sugulaa Cabdilaahi Cali Cige ayaa rajisterka ciidanka daalaca hayay. Ninkaasaa wareysi naga qaaday tababar military ma soo marteen asaanu ku nidhahaa waayahay markii aanu soo talonay magacyadeedii wixii xeradu noo gudbi waxaa la qiyaasayaa buu in ciidamada fadhi weyn la yiraahdo ee dugsiga waare ku jira ee mahad Cali Faarax haystay 12 urura in la idinku dariyeen kale. Marka haddii military soo mareen tays ka qaadi buu tayskii markiina laga qaaday waanu fidgaroonay aniga ninkii kale. Dabeetana aniga waxaa laygu qoray qorigaa sheekaa uga 14.5 kalibarisu yahay nin raggii lay geeyay qorigaa ku qornaana Cabdirul Qays ka mid buu anakii labaad baan ugu qoriga sida caadiga ah dadku ay u fahmiyaan 14.5 14.5 iyo badh weeyaa kalibarisu laakiin magaciisa magaciisana sheekaa u balan sikaamarka ururka dhaqaaqa wadaniga Soomaalida SNM ama Somali National Movement oo dee markaa la odhan jiray halkaasaan kaga biiray ciidanka saraakiisha haysatay Jaamacadda Cilmi ka mid buu ahaa. Nin kale oo la yidhahdo Axmed Kabowina ka mid buu ahaa waxaa saraakiisha hoose marka saasaan ciidanka daalacaga ka tirsanaan jiray aan ku biiray. Ama waxaad ka tirsanayd talisbaad ka tirsanayd hawlgallada aad imika ayaan u baahanahay inaad iga waranto waxaa ka mid ah kii 2009 hoggaankiina iyo sidaa u gasheen iyo in laydin jabiyey inaad jabisiin 2009 horta markii aanu dagaalka ku qaadinay anagu jiida ku beegan maanaan deganayn maanyar uu fadhigeegu ahaa ciidankii 10 loon jiray baanu markaa ahay gaadiidkana markaa fadhigii sabax ramasa lagama dhigina 10 baa iska lahayd gaadiidka badankiisa tegnikada. Dabeedna waxaanu kasoo kicitinay meesha la yiraahdo Maanyare, waxaanu u nimid nimanka la yiraahdo Koodbuur oo halkaa degan Kaamliban oo 2009 sidaa ugu wajahan. Kadibna hawlgalka waxaa diyaar gareeyay Axmed Mire iyo ninka la yiraahdo Dhegweyne sarkaalkii xerada haystay imika iska siximaayo xerada Koodbuur sarkaalkii iska siximaayo ciidanka waa nala failiyey waxaa la yidhi Istiriya waxaanu noqonay 227. Dabeetana waxaa la hawlgal baa la qaadayaa diyaar garoobe
قايد كتير كذا هنا دكتور دوري طوام بوها وحلي وحنا راعي إذا ما ذي توبيان كا إذا ما ذي توبيان كم يرين واحد واثنين إلى لح يلا باتن قاعدوا وراله في تريش سجال متفعنا وش يدني واحد واثنين أكله سجال تانجي وتي في فتفايفا waxay wateen dhowr waaso ay saraakiish wadato marka saraakiishna wadatay Itoobiyaankii meesha maray waxay ahaan bagabood ba xadiglayaan een mar laba xadiglay laba xadiglay ahaan markii aanu soo dhaqaaqnay ee aanu marayno meel ilaa 5 km u jirta Labisagaala madaafiicidi ba dhinac loo duwo la een meeshii lagu garaacay intina kalena waxa la socod xawliba ku soconaysan Itoobiyaanka iyo sheekawiyada ee santaas dhinac socda sagaalka taangi sarkaal ka tirsan saraakiisha tawaangida oo xadigla ayaa kaara guudkiis ku taagi kaara hadaad buu soconaya saasi isugu taagi ma leeli ay ninkaas dhacdinka dhicin ka baqi maayo dabeytana wuxuu la soo baxay laba calan oo yaryar oo cascas markuu labadii calan yaryar oo cascas la soo baxay buu sidaa u taagi markuu sidaa u taagay cabaar sidaa u taagnaa kaareys wada arkay buu sidaa yiri markaasi kaareys kala bixin sagaalkii taangi baa sinmay deetana saasu tanta fagax shoo weeyaan ayn karo way naga libdheen ba xeradii bay iyagu taayirka kula dhaca silsilado waxaan kugu guuray ilaa dhowr iyo toban jeeray xerada badankeena haystaan u gaadniba sheekawiyada yadi 4 kan ku aamusiinay xaabugaan ka soo qaadi wiil kaareys sagaalkii taangi wuxuu ka wadaa sidaa markuu yiri kaareeyashu doonayna wada arkaan markuu sidaa yidhiina wuxuu doonayaa saf ballaaran markii hore inay qaataan sidaa markuu yiriina wuxuu doonayaa in weerarka la qaado oo ay dhaqaaq xoogde magaranaysa kadibna foorlaayegi waxaan la yaabay maalinta uu gaad waayay taangigi xeradii sidii baan ku qabsanay rag baa naga dhaawacmay aan badnayn wax yar ayaa naga dhaawacmay ina cid naga dhimatay ma hubo nin iyo muuji laakiin ma filayo meesha waxaanu ku qabanay 12 gaari tagaajaa waxa ka haystay Itoobiyaanka oo kuwa kaar xambaarka gaari kale oo tagaajaana waynu gubnay 2 tiyam 4-3 gaarina anaga ka haysanay oo gaari aalami kamid yahay oo jiib kamid yahay waxaanu qabanay oo kale xogaa dhaawac oo dhalinyaro sida shaqo qaranto kale arday ah ayaa ciidanka ka mid ahayd dabeedna xogaa 8 aanu qabanay qayb ka mid waxaanu noqday naga kuwa waxaanu diriiskii baanu ka bedelay intii dhexda shisho oo kiyaas samtaan wax dhaawac ee samta la raayay markii dambana madaxweynaha ee samtee 9 la runtii ka mid noqday ba 4-3 nino kuwa adriiska aanu ka bedelay kuwii kale ayaa Itoobiyaanka la wareegay ay ku dambeeyay kuwa Itoobiyaanka qaatay meel alla meel ku dambeeyay garan ma Itoobiyaanka la wareegay laakiin anigu 4-tii aanu adriiska ka bedelay madaafiicida santay markii dambe ka mid qodana 9 hawlgal khaasu saas ku soo dhaqaaqay marasha la ilaado daba goreyalay 3 kaar naga soo baxeen iyo dhowr badfac madaafiicii bay soo ridayeen namay soo gaareen siigadoodu baan u yagana arkina madaafaca ay soo ridana siigadiisu baan arkay dabeytana saas ku dhamaaday operationkii waxaanu tagnay meeshii aanu ka soo duulay oo ahayd Kamliba oo Itoobiyaankuna ay xarak ku lahaayeen waxaa jira operation kale oo ka hadda soo guuleysateen operation laydi ku jabiyey oo la ilaa gorayaxan waad ku jirtay tignikanada waad ahayd gorayaxan si yara qaab daran baan u soo dhaqaaqnay ma yaraanu ka soo dhaqaaqnay ciidanku markuu Xaaji Saalax ka laabtayba aanu in yar Xaaji Saalax ka soconayba waxa nagu bilaabay artillery warkiina laga helay labadii taangi ee xarada joogina way soo baxeen buu banaankan agteedaaba shamal dhabanaya qolo markaa la kontrakaara lagu tababaray oo qoryaro kontrakaara leelado sida bahalkan oo kale 3 lugood leh oo loogu talagalay kaareyaasha 4 qoryo oo kontrakaara yarana uu naga jeedayba iyo nin ku qornaa ragii ku qornaa mid kamida iyo kontrakaariyaashiiba uu jira kaari uu ku artamayba dabeetana 7 kilo waxba ka tarwaa
waxaan meel bannaan oo aan goray xunba meeshaa ka xagtay badan ayaa nala weydiiyey. Markay 10-kii gaadhaan isla moraal jabnay ayaan iska noqonay. Haa, annaguna xadidiiba soo gaadhin ayaan iska noqonay. Markaana artillery xadidiyaal baan la loo xakibay oo wuxuu meeshuna waa barwaaqo, wuxuu aad ku dhaxdhacay kolba shan dhacayso. Wariyaha dadkan baaba dhibaato u geysteen. Yaa halkaas aan doonayno dib uga noqono aan maayirskeenu. Waxyeelo dhaawacyo door weyn gaareen ilaa shan meelahaas aan naga dhaawacmay, nina uu naga dhintay. Anaga waxaan dhaamay qoladii jiidgooyada ahayd xagga dambe ka martay gorayo. Kuwaasaaba gaari heshay wax ka yara laysay gaari ay faqashtoodatay wax ka yara. Okay. Waxaa jira mid kale oo geed ballaadha. Waad gasheen. Haa. Waa la idinku jabiyey isaga. Waa lagu jabiyey. Waliba si fiican baa la idin hayaa. Geed ballaadh ciidankii markuu soo baxay meesha waxay leedahay bal. Dhinac kastee 30 kilomitir dhowr iyo 20 kilomitir balkaa geedaan aynu kuma yaallo. Xeryahana waxaan baa calaamada moos yaro aad xadhig muddo ay dad kale ku kala garanayaan. Waa dhooblay dhooqaaho inta aan leeka dad gacanta ruubto dhooqa madowa gaadiidka laftiisu diiq buu ku soconaya. Dabeedna ciidankii jidgoyeer baa laga saaray meesha la yidhaahdo Wajaale iyo alay badi dhexdooda jidgooyada gashay. Ciidanka wuxuu Wajaale kasoo gurmada ku filaada baale halkaa waxba noomay soo marin oo jidgooyadii halkaasay gashay. Geed ballaar baa la weeraray ciidda dhooqada ayay intay malaas ka sameeyeen ayay mid walba waxa u yeeleen dhufaskii tisaa ugu wareejeen dhaka buuran. Dabeetana beebeega qoriga ayay intaa yara towraadkii wareegaysaa muuqanaysa sidaa intay u wareejeen basaaguna dhadhad mise waa ku taalaa gaariga 43-yada iyo qoryahan bartaloolada iyo grinofida 43-yada iyo qoriga baron 50-ga laga saaran beebeega ayaa 9 gaadhina naga dhaawacay 18-noo nalaga dilay. intan xerada agteeda xeradii ma lagu hirgisay rasaastii undergaroon niman la dagaalamay baan noqon. maana waxa weeyaan gaadhigoodu malaastaasu la sameeyey wuxuun baa soo jeeda qoriga wareegiyey tawriidka gaadhiga waxba ku dhicimaaya kayaxdaa wax ku dhacaan qorigiinba wax ku dhacaya ana gaadhiga waxba ku dhicimaaya. deedatan halkaasaan iskaga noqonay markii 3 saacadood la isku hirgisay xeradii la qabsan kar waayey ayaan iskaga noqonay. markaana hoobiyaa nalona bahal dhooqaa intu soo gooyaan buu tusa nagaga keena dhooqadaas abana badbaadisay oo waxba qarax badan buu sameyn waayo dhooqadaas buu dafilaada. dabeetana dhooqada cirka u sariya ragga wada dhooqaa baa tagi duriya rigsoo dusheena tee duriya tuu maxamed cali markii hore deganaan jiray. haa taasi ma kusoo dulo taas aad ku beegana la yimaado geed bala geed bala. okay taas geed bala ku beegana. okay khasaarna 18 kiilo miyaa qaadateen miyaa ka tagteen? waanu qaadanay bixi li waxba kama aanaan tegin duriyaan ku haasa. okay Ibraahim Cali Jibriil asna waa soo dagaalantay wadanka ay qabsatay 91-kii waa lagu dhawaaqay reer Burcad ahayd waa joogtay kulli. haa xaaladii habeen ka sawir markii la soo galay ee dambe 91-kii horta markii la qabsaday wadanka maalinkii dheegii la qabtay ee laga saaray Berbera ayad qornay dheegii Berbera laga saaray. anigu maan joogina horta waxaan dhaawacmay 88-kii halkan markii lasoo galay baan Burcad ku dhaawacmay. mise jeer baad dhaawacantay? laba jeer. way halkeed kala dhaawacantay? 88-kii bay ahayd maro. haa anigu qorsay kaa wax ridayay maalintii Jimcihii 3-aad Burcad lagu jiray oo markaa qoriga kiliishka intaa ku riday kasoo dhaqaaqay ayaa halkaaga ka dhacday see halkaa kasoo baxday. marka kale firir yar buuxa dabeedna markaan dhaawacmay 88-kii waxaa laygu daray niman dhaawac socda oo iska joog jiray harada iyo intaa boodleeyo
dabeetana burco maalintii la soo galay iyo maalintii berberi la galay ee hore lamaa socon ha naafo harada joogta ayaan ahaa ayaama kabacdi ayaanim ayaama kabacdi baan waddankii imi iyadoo aanay waxba oolin waddankiina la qabsaday dabeetana waxay noqotay in qamandii toobee dib loogu doono dadka gaashadii meeshaa taallay qamandii baa la keena tiiba meesha lagu cuni jiray ciidanka badankiisu xeradaasu degay inji xooggiisu xeradaa inji iyo onodiyo ayaan ciidamada ugu meeyay deganaa dee waxaan ku faraxnay waddankii in la qabtay oo aynu dee waddankiina qabsanay oo faqash naga tagtay aad baan ugu faraxnay inkasta aan waddanka waxba dhex olin markaa waddankii waa heshay adigu kadib hadda maxaad qabataa imanka waxaan daabaqadiyaa adhiga siilada jooga siilada xoolaha haa waxay u kalifay snm cud waxba uma qaban markii snm waxba loo qaban waayey waxaan arkay qaar ka mida jabadeeda oo waalan oo waashay ama daraagishinka qaadkana cunayaan ha waalo ama dee darxumo ay waxba waayeen ha waashee ayaan arkay dabeedna waxaan idhi dee naftaada dibir mar haddii aan waxba cid ku taraynin waa snm waxba lagugu tarayn shaqo tag awalba ciyaar hudheel ahaan jirtay imankana u shaqo tag dee wixii aadan moodo dabeetana anigu dowladdaa hoose maalintii aan isku qoray imaka ilaa dhowr iyo labaatan sanaan joogaa kamamati kawde ta waan dhaliilsanay waddanka waxba wax snmt la tara ma jirto rag badan oo aan snm ahaana darxuma u dhintay oo saraakiisha snm qaarkood ahaa calahayaan ka mid yahay oo darxuma u dhintay oo cid wax tartay ma jirto waddanka laftiisiina waxay noqotayba qabyaalad iyo waxaas inay soo dhex galaan oo aan waxba cid snm iyo waxba toona danaynina qabyaaladda la danayo idinkuma waxa usoo dagaalamaysaa haddaad jabhadii ahayd inaan wax lagu qabto dehaayo waxaan usoo dagaalamaya inaan waddankiina helo aniga laftayduna dee aan sharaf ku yeesho oo waxa weeyaan markay ugu liidato dee shaqo laysiiyo kawde dee waxba kama hayo haddii ninka gaabiye laga tagay ka war ilaa raggu isku khibrad ma ahayn qaar baan shaqaba garanay kawde qaar baa qorigaas ku garanayay kawde in la jaheeyaabay dee u baahnaa jaabadii wax yarbaa ku filaaya in shaqooyin la siiyo oo la tarbeedeeyo ayay u baahnaayeen dee mushahar yar la siiyo waxba cid uma qaban qabyaaladii baa kaxoog roonatay somaliland shan madaxweyne yeelatay shantaa saddex ka mid waa snm ma waxay snm oo dhan usoo halgamaysay inay iyadoo meesha maamusho oo ay fadhiisato mise waxay usoo halgamayso keliyaataa inay iyadu dee dulmiga iyo dhibta ay soomaali oo dhan ku qabtay dowladdii xilligaa jirtay inay meesha ka tuurto waxay usoo halgamaysay inay dulmiga ka tuurto meesha oo shacabkeenu waddanka gacantiisa ku qabsado laakiin snm wax la taro halkaa waxaan ku hakinaynaa qayb kaleoo ka mid ah barnaamijkeena waa joog waxaa ila joogay ibraahim cali jibriil oo loo yaqaano khudro ibraahim kulley waxaanu ka wareysanay un xaalada guud iyo tiisa iminka waxaan rajaynayaa intaan barnaamijka mid labada ku kulmi doono dhammaantiin iyo xaggaygaba nabad baan idiin rajaynayaa